madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamuud Cumar iyo waftiga ballaarna oo hoggaaminaya ayaa degmada Awaarsa ka wagaamba baxay dhankaasi degmada Dig intii ay jidka ku sii guda jireen ayaa santarada degmooyinkaasi si diiran loogu soo dhaweynayay madaxweynaha iyo waftigiisa. Kadib madaxweynaha ayaa gaaray degmada Dig ee ka tirsan gobolka Jaran waxaana caleemo qoyan si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Dig. Madaxweynaha oo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah shacabka degmada Dig, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa: shacabkii maanta halkan ka hadlay waxay xoogga saareen tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii ku dhacay bay saareen. Qof kastaba meesha xanuunaysa isaga yaqaan. Degmooyin badan baan marnaa, degmooyin dadka jooga waxay xoogga saareen nabadda iyo dhibaatadii ka dhamaatay. Waxay ku tusaysaa inay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badani ay ku socotay, iyadoo sidii hadda la sheegayay dadka oo dhan dhibaatada gudaha haysatay. Haddana dadkii halkan ku noolaa, iyadoo loo aaneynayo ururadii meesha ka jiray dhibaato ku gaar inay jirtay waa waxa la ognahay, runtiina xaq ay u leeyihiin inay ka soo kabtaan. Marka caafimaadka, biyaha iyo qabalayaasha aad ka hadasheen arrimaha saabuulay ugu ballaadhan waxyaalaha ugu waaweyn baahiyaha mashruuca LRB layidhaah oo baraagiyo islaa 8 iyo qoday iyo haddana fasiliin ka sameeya u jirana waa la socdaa. Marka bilow fiican oo dhan horumarkay ugu jiraa, laakiin wax u dhigma miisaanka dhibaatada aagga ka muuqata maaha. Si ballaaran looga fikiro oo loo qaato waxyaalo ayaa loo baahan yahay. Arrinta jidka waddada laamida ee Awaare ka soo baxaysa ee ilaa iyo wadheer tegaysa oo federaalku ay dhisi doonaan haddii ay dhammaato, waxaan is leeyahay aagga waxay u noqon doontaa nasiib bax, waxay ku xiran doontaa ilaa iyo jidka si toosa, waxay noqon doontaa halkan keliya maahe waddadii oo intay haratays oo dhan magaalooyinka waaweyn iyo shacabka badan ku nool yahay. Ahmiyad gaaraan siinay waddadaasi ay laami leylka 24 saac iyo waa daruuri. Qorshaha hadda xukuumadda u yaalla waa in caasimadaha degmooyinka oo dhan leylka la gaarsiiyo, ugu yaraan dhammaan gobollada caasimadaha gobolladana laami ay ku xidho. Itoobiyada kale meel aan saahay ma jirto. Xaalaha hadda lagu xisaabtabaa sanadka lasoo waxaa weeye waradayaasha meelaha qaarkood waxay ka gudbeen inay madaxweynaha iyo waftigii ballaarna ay hoggaaminayeen ayaa uga amba baxay dhankaasi degmada Mustariiq ee ka tirsan gobolka Qoraxay ayaana xasan xogsaday STN degmada Dig.